Soomaaliland ayaa wareer ka soo saartay dagaal saaka ka dhacay magaalada Lascaanood waxa ay ku tiri xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ka duuleysa xabad joojin ay ku dhawaaqday taageeraysana ergada nabadda ee ku sugan gobolka Soo. Kuwaasi oo ka kooban madax dhaqameed Soomaaliland ayna muuqato rajo fiican oo laga qabo guul laga gaaro colaadda magaalada Lascaanood. Haddaba si ay isu hortaagaan hirgelinta nabadda iyo xabad joojinta ayay saaka kooxaha hubaysan weerar ballaaran ku soo qaadeen. Fariisimaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamada qaranka ayaa iska difaacay weerarkaasi lagu soo qaaday ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyaga oo fulinaya xabad joojinta xukuumadda ku dhawaaqday awgeed waxay ku jiraan istifaac marna mana ciidanka qaranku weerar ma aha xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku celinaysaa in loo hoggaansamo xabad joojinta lana aqbalo ergada nabadda ee ku sugan gobolka Sool ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland taasi ayaa muujinaysa in weli aanay istaagin dagaalkii ka socday magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool isla markaasina uu saaka ka dhacay halkaasi xilli la filayay inuu istaago isla markaasina la isugu yimaado miiska wada hadalka si loo xaliyo xaaladda ka taagan magaalada Lascaanood ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Salaam alaykum. Waxaan jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed. Ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku halayn leh madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato. واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا